muqdisho waxa maanta laga dafuray hannaanka jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya waxaana dafuray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xamse cabdi barre waxa ka soo qayb galay dhamaan xubnaha golaha wasiirada khubro caalami ah iyo madax kala duwan aqoon iswadaarsiga hannaanka jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu soconaya muddo 2 maalmood ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xamse cabdi barre oo ugu horeen ka hadlay furitaanka madashan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tilaabooyinka muhiimka u ah soo kabashada iyo in Soomaaliya ay la jaanqaado dawladaha caalamka muddo 30 iyo dhowr sano ah ayaynu hadaan Soomaalinahay ee ka maqnayn adduunyada ama aan u joognaysi ayna dawladeenu faction inahayna si fiican u shaqeynay muddadaas soddonka iyo dhowrka sano ah waa muddadii dunidu dhaqaaqday ee technology-da la helay ee dhaqaaluhu hormaray oo wad adduunku isbedelay weeye marka maanta waxaan u jeednaa in infra badan oo dunidii ama aynu isla ekayn in xorriyadooda qaadanay ama inagaba dambeeyay in badan oo ka mid ahay meesha ay joogaan iyo maanta meeshaan inagu joogno masaafo dhowr iyo 30 sano ah ama ka badan baa inoo dhexaysa marka waxaan rabnaa oo aan garwaaqsanay maadaama aan hadda ku soo noqonay dowladnimadeenii shaqeynayso haddaan rabnaa inaynu caalamka higsano inaysan arrintu ku soconaynin as usual ee aan u baahannahay speed dheereeya oo nooca caadiga ah ee loo socday ka duwan mar haddaan goosannay inaynu adduunka gaadhno maadaama marka ay tahay inaan geedi dheer oo aad iyo aad u ordaya aan qaadno oo si aan caalamka u higsano waxaan raadsannay oon isku daynay bal inaan helno dadyow kale geediye noocan oo kale ayaa saa u dheer soo raray oo garanaya meelaha la maro iyo meelaha lagu sii nasto iyo inta ay qaadanayso sidaa darteed baa waxaan u raadsanay khubaro taqaana sida reeraha loo raro maanta marka waxaan rabnaa in ay khubaradani ay u fadhiyaan inay ina tusaan sida speed loogu dhaqaaqo oo 30 iyo dhowr sano dadka horeeya durbadii baa aad u kajgarayn karto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dafuray hannaanka jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya ayaa xusay in maanta laga fikiro mustaqbalka fog isaga oo tilmaamay in muhiim ay tahay in laga fogaado khilaafaadka hay'adaha dowladda si horey loogu sii socdo war waa la ordayay nin walbo wasaaradda aad joogtid ee wasiirka aad ka tahay wasiir dowlada aad ka tahay wasiir ku-xigeenka aad ka tahay iyadaas horta kow horta khilaafka ka dhowr haddii kale energigaaga wuxuu ku baxay isqabqabsi iyo magaciisiyo war hadhaqaaqin adan wax lagula ogeyn warqadha iska qori wasiirkii baa qorayo wasiir dowliya warqad ka soo horjeeda warqadii qorayo wasiir ku-xigeenkeeda mid kaloo sii qorayo meeshaas maxaa yaal meeshaas jaba yaal foolxuma taalo macno la-aana taalo soo la wada hala dadka soomaaliyeed wada ogol ha noqdaan waxay ogyihiin hase loo sameeyaan leenahay war adiga iska bilow wasaaraddaada ka bilow idinku horta ra'yi mugu kugu soo dhaco wasiir ku-xigeenkiiyo wasiir dowladaha wasiir inta ula tagtid dheh idinku saddexdiina qof ee wasaaradda ugu sarreysa ku dar permanent secretary ama agaasimaha guud wasaaraddu leedahay xataa ku dar 4-5 ka dhig shirar joogta ama leedihiin usbuuci maalin ama laba sabaad ay doontaa aate oo aad hal saac oo kamid aad kulantaan xaaladda wasaaradda iska warsataan ma leedihiin madaxyo badan oo maya dhahayaa ujeedaa astaan fiican maaha astaan fiican maaha war tashi
وحلوكالوجن تاغرق لسارتالي. This odd badia, although him milk a guru would stoma, had bad and so hero so hand, garb his casar to meet her, the I meet Galar, the I meet Garb Kamudonia. Tarado Sidas Benogonia had done a not for Melis Kurhirin. Tara Heron or Nidam San Mugalasra Kadane, Sister Helen Kumel Marisa. What at Kutta Shatan or fix it all lay on or awful Besu Hixani. oo hadaan rabo qorshaal ina yeeshaan leey maalin hebel waa maalintii shirka aan ka leexinayo maalin hebel waa maalintii la shiraayo aan ka leexinayo wax kasta diimad ma maantaas aan shiraan leey I'm sorry kuma imaan karo maashas ma tii karo ma safar ka in leeyo listiga aad ay muhiim u tahay la tashiga iyo wada tashiga noocaas ah waxa kalaan ku daray intaaska waxa aad qabto wasiirka intaad fiiriso warkiisa iyo ama sida uu hadlay meelaha u tagayo waxa iska sawiran wasiirku wasiir ku xigeenka iyo wasiir dowlad intaad fiiriso warkuun balaayda hoostaada la keenay hadheen oo waxa iska sawiran ask su'aal wasiir waxaan maxay wasiir ku xigeen saan maxay tahay ask weydii then of course waxa ku sharaxaya waxa ku qancaysa sharaxadi ama sidaan ka fiican aad leedahay zakariya ahmed muuse tv ga shabeelle muqdisho